een abdow magaalada Minneapolis aan joogno een waxa la sheegay magaceedu inuu leeyahay macna dhinaca biyaha muxuu yahay magaca Minneapolis waa laba eray eriga mini wuxuu ahaa bio mini polisne magaca dhinaca polisne waa af greek oo waxa weeye waa magaalo marka Minneapolis waxa weeye magaalada biyaha Soomaali hadii ay deegaan kan leedahay biyo badanaa loo bixin laa Soomaa sax sax santay waxaanu imika soo gaadhnay jidka ku yaala bartamaha Minneapolis ee Somali Street een warkaysa Somali Street baa halkaan ku qoran een jidka weyn ee xaafadda ku yaala Somali Street ee soo aragnay een waxa ka farcama een wadadan yar oo gawaaridu aanay marin laakiin dadku lugeeyaan een sida halkaa idinka muuqata Talex Avenue baa la yiraahdaa inta badan Soomaalidu waxay dooratay business-yada sida ugu dhaqsaha badan ay u gali karaan sida ugu lacag tagna ay u maal gali karaan sida ugu degdeg badan ay u heli karaan macaamil waa dadkeena muddo dheer waxay joogeen halkan imika laakiin muddo dheer waxay saadaalinayeen inay wadankoodii hooyo ku noqdaan markii arintan u barbar dhignay quruumo badan een wali lama sheegin history-ga qoruun Mareykana soo gashay oo dib u noqotay amba Irish ha noqoto amba ha noqoto Swedish amba Norwegian amba Hispanic ha noqoto cid Mareykan timi oo ka noqotay marka ma jirto marka waxa weyn dadku settlement amba degaan rasmi ah halkan ka yeesheen waa inay halkan aaminaan baad leedahay miya waa inay halkan aaminaan